مدحونها الجمهورية الفدرال كصوماليا مدن محمد عبد الله محمد فرماجو ايا صحيحة شرعي قد اسمها قدق للدقالا كمسوق ماسوقا لبدي سهر واي هوري اميل مريين لبدا قولي اي بارلمان كفدرال كصوماليا مناسبة دا وكو صحيحة يين مدحونها شرعي قد اسمها قدق للدقالا كمسوق ماسوقا لبدي سهر waxa joogay wasiir ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya xillibaano gudoomiyaha gobolka Banaadir taliyaha ciidanka booliska taliyaha ciidanka asluubta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu ka hadlay muhiimadda uu leeyahay dhismaha gudiga la dagaalanka musuqmaasuq ee labadiisa heer maanta waa maalin taariikhi ah oo runtii qof walba halkan fadhiya uu nasiib u yeeshay inuu ka soo qayb galo aniguna inaan saxiixo bacdamaan ka shaqaynaynay muddo 2 sano iyo xoogaa ah maantan uu soo gaaray inaan helno tuulkii ama qalabkii qofkii moralkiisa celin waaya uu sharciga celiyo sida uu noo sheegay sheekh baaruud diinteenu waa la faraysaa in aan ka fogaano wax alla wixii qalloocan wax alla wixii diinteena diidan ee diidan tahay musuqmaasuqa maaha keliya lacag la xado musuqmaasuqa waa qofka positionka uu joogo si xun ugu takrifala oo personal level ah isagoon ilaahay ka baqaynin isagoo mas-uuliyadda loo dhiibay aan tixgelinaynin waa xaqiiqa inaan annaga aan kaga jirno meel hoose weliba waa la duduubay oo toban kugu hooseysaa la yidhi laakiin in la caddeeyaa fiican si aan meeshaan joogna aan u ogaano nambarka ugu hooseeyaana 194 dal yaa adduunka jira waxaan nahay 194 wasiirka dalka uu tegay oo uu sheegay oo ah Denmarkna waa number 1 waana dal kristaan ah annaguna waxaan nahay dal muslim ah oo dhaqankii islaamka laga rabay inuu sameeyo oo ah wax alla wixii xaaraana inaan ka tagno dhinaca kale madaxweynaha ayaa waxuu fariin u diray ganacsatada ku aadan inay bixiyaan canshuuraha si wax loogu qabto kaabayaasha dhaqaalaha amniga horumarka dadka musuqmaasuqa u fara dhudhuuban ama u badan waa dadka dowladda u shaqeeya xaqiiqa ma aha waxaa ku jira ganacsatada oo haddii ay ahayd inay canshuur bixiyaan canshuurtooda qariya oo aan sheegin wixii la waxbaa lagu ballamay waxaa lagu ballamay intaasoo percent inaad bixiso hadduu kala qariyo waa musuqmaasu markuu kala qarinayana musuqmaasku dowladdu ku daraayaa culays kala saaraya maxaa yeelay ninkii qaadaya yaa laga yaabaa inuu laalugsho marka wuxuu ka yahay qaybta ugu muhiimsan yuu ka yahay qofka ganacsatada ah haddaan dhaqaale la helin amni ma imaan karo waxay taabanaysaa waxbarashadii waxay taabanaysaa biyihii la cabbaayey waxay taabanaysaa horumarkii kale waxay taabanaysaa caafimaadkii wax walbay taabanaysaa cabdullaahi maxamed sheekh doon raadiyo telefishinka SBC muqdisho